bismillahi raxmaan raxiim waxa ayaamahan ugu dambeeyey warbaahintu ay wadaday arrinta shirkadda GSK ee mulkiile axmed cismaan geelle iyo banka faransiiska deyntii ka dhaxaysay waxaan halkan idinka soo jeedinayaa warbixin waafiya oo ku saabsan xaqiiqada arrinta iyo xoogwaal u noqoshada xukuumadda dalka jamhuuriyadda somalilan waxaa jirta dayn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay axmed cismaan geelle ka qaadatay banka faransiiska ee BCI oo qayb ka ah banka kale ee faranska ee Bride kaasoo farac u ah banka caalamiga ee BBCE lacagtaas shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca-Cola oo laga dhisay dalka jamhuuriyadda Somaliland mulkiilaha shirkadda GSK axmed cismaan geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah haystana dhalashada Jabuutiyaanka muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degay dalkiisa Somaliland 12 bishii Maaris 2018 waxaa dalka jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka banka weyn ee Faransiiska ee Bride oo ah banka iskale faraca baan ee BCI iyo agaasimaha guud ee faraca banku ku leeyahay dalka Jabuuti Master Nadir Sogi labada mas'uul ee ka socda baanka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag deyna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi axmed cismaan geelle madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arrinta guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire gudoomiyihii hore ee banka dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibrahim iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka jamhuuriyadda Somaliland sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan banka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda GSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deynta ku kala qaateen ee ahaa haftada mulkiilaha shirkadda GSK axmed cismaan geelle waxa uu qirtay deynta banka Faransiiska uu sheegtay balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka madahi kaga xayiran yihiin dalka Jabuuti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dawladda Jabuuti darteedna aanu u tagi karin halkaa sidaa daraaddeed waxa uu ka gows qabsaday inuu aqbalo inuu lacagta deynta uu u bixiyo si hafta sidoo heshiiskoodii ahaa banka isaga ka dhaxeeyay uu dhigayay isla markaana uu banku dalbaday 15 bishii February 2018 waxa dalka yimi safiirka wadanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya Ambassador Anton Sifan oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xiriira arrinta deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK axmed cismaan geelle waxa kale oo sheegay in dacwad kan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliiska caalamiga Interpol xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo kaliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland maadaama ganacsade axmed cismaan geelle hadda yahay muwaadin reer Somaliland go'aamada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in axmed cismaan geelle yahay muwaadin reer Jabuuti deynta banka Faransiiskaana uu ku qaatay isagoo muwaadin reer Jabuuti oo haysta dhalashada Jabuuti dood dheer kadib waxa la isla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka jamhuuriyadda Somaliland iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti midna waxa lagula taliyay ganacsade axmed cismaan geelle in lacagta deynta uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay balse ganacsadu arrinta uu ka cagajiiday sidaa darteed bankii Faransiiska waxa uu qabsaday lawyer reer Somaliland kaasoo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraalada iyo waraaqaha la xiriira dacwadda deynta banka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade axmed cismaan geelle sida curfiga caalamiga ah dhigayo waxa dhammaan waraaqaha lawyerku keenay ee ka soo baxay dawladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Somaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen
dowladaha iyo hay-adaha dawligaa ay magacooda sitaan waana hab caalamiya oo loo xaqiijiyo qoraallada iyo waraaqaha isaga gudbaya dawladaha nasiib darro mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo axmed cismaan geelle waxa uu qaaday tallaabooyinkan waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda tallaabadaasoo ah gef sharci qoraallada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Soomaaliland waxaanu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade axmed geelle arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK axmed cismaan geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado beela abaabulo dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo Soomaalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka ganacsade axmed cismaan geelle waa og yahay waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee Interpol ay raadinayaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dadweynaha u cadaynaysaa in dawladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade axmed cismaan geelle si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa sida muwaadiniinta kale ee reer Soomaalilandba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda dawladda Soomaaliland iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxay raadinayaan ictiraaf caalami ah waxaanay iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekaysiinaya dalka jamhuuriyadda Soomaaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco aad iyo aad baad u mahadsan